waxaa arrinkiina si wanaagsan loogu xaliyey, waa la safgartay gabadhiina. Alxamdulillah waa la aasay gabadhiina, waa soo aasnay. Labadii reer oo way wada hadleen, waana safgarteen in la heshiiyey oo magtaydii gabadha la bixiyo. Yaa la safgartay? Alaykum subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, isu soo noqo dambe xiiso leh. Waa aniga walaalkiin maxamed buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkiina maxamed buskud official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeyso na soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furuur rukuma channelka si aad u noqoto qof ugu horreeya inuu daawado. Haddii aad horey noola socoto ka mid ahayd asxaabtii hore noogu xirneed oo quruxda badneed oo sharafta badneedna, ku mahadsanta lasii joogitaankaaga. Like miyaa lagu wada hadlin? Like nabadoonka ayaantan inaad ka gaabisaan u maraya. Like hadaad mar ka gaabisaan is subscribed oo free ah, maqaaxid albaabada isugu dhufanayna anagana he waa ka tageyna. Waa ku mahadsantihiin kuna soo dhawaada channelka. Warle mawadeena maalin kale oo qurux badan, fanka anaga ka afarmaaj maqli jirno. Ree Chelsea hadaanahay championka xalay anaga ka ahayn farmaajo. Guul ayaan leeyahay Chelsea iyo inta taageerto adduunka meel walba adduunka joogaan, Soomaali weyna u sheegaya. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho muuqaalkan. Maslax Mideeye oo soo duubay muuqaal yar oo uga hadlayay qaabka u dhacay shilka gaariga oo Sharma Boy uu kaxeynayay gabadha ku geeriyootay inta qof uu saarneed, iyo reerkii gabadha iyo reerka ilaa qabiilay tagay. Arrinta mugta reer reer ay tagay Soomaa, reerka gabadha ay ka dhalatay famil qabiil, xataa ma familiga gabadha ka dhalatay iyo familku wiil ka dhashay oo miiska wada hadalka isugu yimid oo lagu heshiiyey in gabadha la sii diyo, reerka gabadha ay ka dhimatay la sii diyo, reerka wiilkana oo Sharma Boy reerkiisana ay diyada dhiibaan. Wabilaahi tawfiiq, Sharmana goor dhow laga soo diin doono xabsiga insha allahu. Wiilka dhiba ayaantan isugu daba tagay dhiba badan, laakiin ragii waa kii ka jajafta. ila daawada maslax Mideeye. bismillaahi raxmaani raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. walaalahayga soomaaliyeed oo dhan aad baa idiin salaamaya. waxaa waaye walaalkii maslax Mideeye, waxaa jiray arrimo badan oo media dhex socda oo hadda shalay iyo maanta aad uga dhex guuxaya, balse aan xaqiiqadeedii ogeyn oo kulmasi loo dhigaayo waxaa waaye raalli ahaada xoogaa codka dugaaban yahay asi muuqaalkiisa codka gaabnaa maslax Mideeye laga duubay. Okay, salaan kadib haye. Way jirtaa xaqiiqda ah in shalayta hore shil u dhacay, shilkaasi qadar behel waxaa waaye horta dadku waxay isku haystaan ay dhahayaan dad badan oo waxaa jira macnihii kubiiri gaariga waxaa saaraa Sharma iyo maslaxii asxaab kale oo yacni shilkiinu dhacay horta waa xaqiiqo waqadar rabbi wax walba qorajin fat. Okay, laakiin dadka waxaa social media ku jirta maslaxa uu la socday iyo lama socon maslaxa daawaca soo gaaray. Qaar waxay dhahayaan shaqmu daawaca la soo gaaray, qaarna waxay adu kolba sabab u sheegayaan. Hawaa ila tan arinka hadii xaqiiqada aan idin sheego waxa weeye aniga maslax Mideeye ahaan horta gaariga ma saarnayn, anigu gaariga ma saarnayn markii ay baxayeen, hawlo kale ku jiray oo xil. Okay, ogaada markuu ugu horeysa maslax Mideeye gaariga shilka uu Sharma kaxeynayay gabadh ku geeriyooto ma saarneen. Okay, nasiib ahaan walaalkay Sharma iyo asxaabta garmisiinta kulli markaas asxaabihiin way israacaan, way ishaab magaalada iska soo dalxiistaga. Gaariga lixda ku saarnaayeen afar wiil iyo laba gabdhood, qadar ilaahayna waa dhacay oo gaariga lix qof aa lagu saarnaaya, lix qof afar wiil iyo laba gabdhood, Sharmana kaxeynaya maslax Mideeye lama socon. Shilkaasna dee waxaa weeye mid loo kasiidana ahayn oo ilaahay amarkiisa ayay ku timid. waxaa waaye qofka bini-aadamka hadduu waqtigiisa dhammaado ama uu ilaahay dee damco inuu wax gaarsiiyo cidka istaagi karta haweenaasi ma jirto. sax waaye, qadar rabbi aheed wax loo kasay maa qof gaari asaga saaran oo kaxeynaya kas u gedinaya maba jirtaba. Okay, gabadhan inay ku geeriyooto way qorneed oo adinka inaad xamar dhiidan kasoo kaxeeyey oo imaateen oo gaariga israacdiin oo Sharma raaco gabadh waa qorneed waxay o dhan wax dhammina lahay ka qoranta. waxaa waaye xaqa iyada ah waxaa waaye dhacday in u gaariga gudoomin gabadha gaariga ku geeriyootay allah naxariistilahay ee kaygana awadiyo sabadii
بعد ما هي فهمتي أي قبلي بنا حتى قد كده عليه لأن يجينا أي كده عليه ساسي ذو حسوا قالين أي كوجي أوكي قبلنا وحي كوجيريو تي ما دام اللي حق فلوس عرنا أفرويل إلى بقبلوت لين عدا قد يحكتي غير مركو قدوم أي داقد يأفرنتي لام يجيكو فنين تمرك سيدي يكو جيريوتي وقتي قاعدة ما تقولي صوب مبايحات لحظة قفبة مركو جروك مدي كبرنا الباب كفرمي وكل ما تيجي صح شم تقف وكان وحم جاري ده هيقول دي سؤال كبرنا وقت يلا دم هذا كوان وقت يلا وحكي لنا ما لنتين ما لين خير خبر الله نوري هي قدر وين على الله من حسوب هي كده سمعي ما نفسيو حوايا كل اللي هي صار اللي بشجرة أنا وجاري ما يسمعني وحيد مسوق الحمد لله على الخلاص ما نعرف ما الخلاص لكن حولها يكسو يسو قال شوك ينحرن أو حد يقلع يهدي وجهه حوالي سبق الحمد لله واي أرك كلي اللي شما الحبس وكتير أنا وحوالي تي خطر بعد عيو وفق بلي هذا كان مفنان هذا أما ما لحبينا هذا مبسير هذا حوالي خطو شو دعو وفق بلي هذا كوالي حساب تمية أرك هذا شما اللي وحي لين هين وحي لماها حبسي هو قلين هو دي قفل بو جاري هدو كحينا يا عم شيل قرو بوليس كوا قبطان عدو دونها هذا فنانا هذا مدحوين هذا شعبها هذا دي امر دول مدعى لي ما مر كام دولة ما يشكا جرت عدك وين مجرت ولا بارا يا بوليس كاد دبقى لايو سيدا واحد لعين قابق واحد لعين هدو دم بلين ولا سود هنا هدو دم بلين قفوا على حكمة okay. ساس انبو باريتان انبو حر عشر ماي تي كبرنا غير بكسو جيدا يو تطبق لي سلم دي تطبق لي غير بكسو جيدا ويلكن رير بوكرش كبدان رير وعلى هو فكرتي ان دي زيادة لبحيو كبدا وبلا توفيق لا يعني قف دي سيدا سوكر جاري وكحينا وقف كل انتو اما وحكو نقضو لو امبي من نغاني سابس قف ان قبل دي مكتي هذا لبحيو وماركي لبارو كدي بول اوغادة سي وحيو داني وحيو دان الحمد لله يوم ان رير كي مكتقاتان او قبدا لو اوبشن هستان ايكا جيريوتي اما ان ايدها وحان قدر ربي هذا يو عرورتو اسلي يهينو دي دادوان اكسن يهينو اسكع فيان معنى دي مقاتان معانيا ان ايدا دحو يهين لو اوبشن هستان ان مقت ايقاتان ان اسكع فيان مركا وحال هو شيء ان مقت ايقاتان شرمنا سيدا سلوك سود دين دونو ان شاء الله مسلح مدين قاري ولا مسعون كوما داو عمين وحكومة قارين شرمنا وحكومة قارين افرت ويل kaloo saarneen saddexdi wiil oo kale ma afar wiil laba gabar ah afarti wiil iyo gabadhi kala ilaa awoodis hal shay xagashaata masuu gaarin gabadha sunba daaqada u furantay oo ka dhacday laamiga ku geeriyooto wabilahi toofiq waqtiga meesha ku dhammaaday marka insha allah sharma asagaaba ayaantaan dhib iska daba haystay walaashiisna waa arkay xali muuqaal soo duubtay oo inaysay oo waa daawateen kuli muuqaalkankii ku horreeyay waan soo gelinay aadan ugu damqaday gabadhaas siday oga damqatay walaashad gabar oo Soomaaliyeed wiil oo Soomaaliyeed walaalkiisa oo ka damqanaya YouTube-ki wuxuu ku dhacay ay labadaan isbuuc yaani idi wuxuu ka dambeeyay bishaar ma umeeheen maalmo wanaagsan laakiin ninka ragga waaki jabkiisa ka jajafto arjeenina hadii wadiidi wuxuu la isku afkartay magti la siiyay sharmana soo baxo hawshiisu iska wato wabillahi tawfiq assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh laakiin ninka ragga قفل بهم يولي موت هذا فولي انه ما عايشو فان كان او كايشو انت او غارو الا ايميل سر او غارو يكو همناي لكن دي marka ما عيادتي قف قور ما عدو يشا قف قور ما الله حمايا قف قور ما مهرمك يسلا حمادا قف قور ما لا هرمادا
qof goorma la dulmiya waa markuu magac yeesho bulshada sumcad ku dhex yeelatid. Marba haddii aad lagu caynaayo, lagu eflagadaynayo, cadow laguu yahay, lagu xeraayo, lagu weeraray, aragtid bulshada magac ku leedahay, saameynaad leedahay. Yaa maxaa loo gudbi karaa marka samir iyo adkaysi? Marka shan insha allahu kamir wixii ka soo maray, wixii ku soo maray soo laabtay hawshii sugato waa bilaahi tawfiiq. Wixii dhaceen waa dhaceen, youtubekiisa waa loo celiyey, magti waa laga dhiibay, yarka waa la soo daayay, waa bilaahi tawfiiq. Waxna waa qornay, waxaanoo dhaacan dhararar waa qornayeen. Laakiin waxaa doqon noqonaya qofka markii hadafkiisa meeshuu cararay markuu u dhow yahay, haddii lasoo weeraro, lasoo ataago, niyad jabamay. Safar haddaad u dheeri aa soconaysid wadada mar walba waxaa eey haddaad ku aragtay o tourist maah waa daale mugta. Safar waa dheeri, eey waa qaylan, waa iska socdaa, waa iska dhigtir. Marka insha allahu waan rajeynaynaa sidii maslax mideeyay inay dib usoo kaban doonaan. Bay bay. Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo dhawow channelkeena, subscribe-na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.